السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت إن شاء الله تعالى وحنقص وقادنا هنا موقال كان لبر يو وكلاء رياضة بالصدى يوم مدة كلا صندوقة سيدان أكسونا هاي حيوان كا نعنيور تلوية قانو أو بالصدى قف بسيط ويا قانو وحكم دي هاي حيوانات كآت كلوجة عليا هاي قريها لك أقنو ولينا لقدك ربايط أحان هيا الله استعمالها وحيوان اسك مسكينه انت بدلنا ما عرفتي لو ادهسدو اما غريها اسك جوجو ددك قارنا دوليغا اي وخي لمدك ايو ادهسدان المهم مركا حيوان كاسي قفكا وقفكي كو اركو ريا اهان ما حي نقن يسا وحان كو سو قادنانا موقال كان حتى ان كو جرنا ان شاء الله تعالى سيدو كله وحا كميده او ان كو سو قادنانا موقال كان riyo ku saabsan sanduuqa sanduuqa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax lagu asturo laguna shubto alaabta iyo waxa laalo wixii markaas loo arko inay qaali yihiin ama wixii laga ilaalinayo in la arko oo kala ma inay dayacmaan ama waxyaabaha ilmaha markaas oo kala laga ilaalinayo waxa la galiya sanduuq sanduuqaasi qofka ku riyooda isaguna muxuu noqonayaa waxaan ku soo qaadanaynaa labadaas qaybood haduu Allaah idmo insha Allah ta'ala annagoo ka bilaabi doona qaybta bisadda kuna xijin doona qaybta sanduuqa waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku bilaabaynaa riyada bisadda ama yaanyurta ama mukulaasha qofba sidoo u yaqaano hadii ay tahay mid lab ah waxay tusinaysaa qof خيانو لا بان لو او قلبي ادك او هادانا نصيب حن اي توسينيسا هادي اي تاهي ريادا كوساب سانيانيورتا ميت ددك اما بسادا ميت ددك وارن لماهديو وحينا كوكو بشارينيسا خير بدن رزقي واناكسن هادي اي تاهي نيانيورتا ميت باهي اي هيسو سيدو كالاوحي عكسي كوتاهي ميدي هادا وحي كوكو بشارينيس فقري iyo baahi badan inay ku soo wajihi doonto ayay kugu bishaareynaysa hadii ay tahay bisada mid yar waarin aad iyo aad wanaagsan sidoo kale nolol wanaagsan iyo akhbaar wanaagsan iyo arin lagu guuleystay iyo guur iyo maal iyo caafimaad barwaaqo iyo wixii la midka ah oo dhan ayay kugu bishaareynaysa hadii aad ku riyootid nyaanyur dagaalamayso waxay ku tusinaysaa dagaal inaad gali doontid gordhow haddii aad ku riyootid adigoo cayaarsiinayo nyaanyur arintaasi waxay tusinaysaa in uu ku soo socdo qof marti ah agtaadana ku weyn qiimo weyn agtaa kule haddii aad ku riyootid adiga oo markaasi arkayo nyaanyur ama bisad xayawaan kale ugaarsanayso arintaasi waxay ku tusinaysaa inay kugu soo socoto dhibaato iyo musiibooyin kale haddii aad ku riyootid adigoo dilaayo nyaanyur waxay arintaasi kaaga digaysaa oo riyada ah in aad dulmi qof ku sameyn doontid iyo aad adeeg iyo dhibaato kale sidoo kale hilibka nyaanyurta ama bisadda adigoo cunayo haddii aad aragtid waxay ku sheegaysaa in lagu sixri doono ama islamarkaaba inaad sixran tahay ayay tusinaysaa bisadda cad waa barwaaqo iyo khayr bisadda kale ee madowda ahna waa shar iyo dhibaato ayay tusisaa waa tahay gabadha weli aan guursanin haddii ay ku riyooto bisad waxay riyadaasi tusinaysaa ruuxa ay la socoto inuu yahay ruux khaa'in ah oo beenaala ah jacaylka uu wadana inuu yahay mid aan sax ahayn haddii ay ku riyooto hooyo la qabo bisadi waxay tusinaysaa hooyadaasi in ninkeeda ay ku khasaari doonto hooyo xaamilo ah haddii ay ku riyooto bisad waxay ugu bishaareynaysaa inay wiil dhali doonto insha allahu tacaala intaas ayaan ku soo afjaraynaa qaybtii bisadda waxaan u gudbi doonaa insha allahu tacaala qaybtii labaad ee ku saabsanayd riyada sanduuqa sanduuqa wuxuu ka mid yahay riyooyinka wanaagsan sanduuqa wuxuu tusinayaa xaaskaaga ama inaad guursan doontid sanduuqa qof faqiir haddii uu ku riyoodo wuxuu noqonayaa taajir sanduuqa
qof safar u socdo hadii uu arko sanduuq wuxuu aadayaa safarka hadii uu arko qofka isaga oo furaya sanduuq waxay ku tusinaysaa si lama filaan ah qofkaasi inuu taajir u noqon doono sanduuqa waa safar iyo damaashaad ayuu tusiyaa sidoo kale sanduuqa markuu yahay sanduuq faaruq ah oo dhexdiisa waxba aysan ku jirin waxa weeyaan rajo xumo ayuu tusiyaa sanduuqa haddii aad ku riyootid adigoo sanduuq ku dhex jiro waxay tusinaysaa inaad gaari doontid heer saro insha allahu tacaala ilaahiyna aad ku xirnaan doontid sanduuqa xiran nin ayay ku tusisaa sanduuqa laga sameeyey kartoonka ama baakadaha laga sameeyey oo faaruqa ahna waxaa waaye arsaaqadaada ama irsaaqadaada oo yaraan doonta ayay ku tusinaysaa sidoo kale sanduuqa ay ka buuxdo badeecada ama alaabo ku saabsan ganacsiga sanduuqa haddii gudihiisa ay ku jiraan waxay ku tusinaysaa inaad ku guuleysan doontid shaqada aad ku jirtid ama shaqo fiican inaad heli doontid ayay tusinaysaa sanduuqa haddii gudihiisa ay ku jiraan waxyaabaha lagu seexdo sida joodariga go iyo wixii la midka ah sanduuqaasi wuxuu tusinayaa in aad jeceshahay guur guurkaagana inuu soo dhow yahay qof munaasab kugu ahna inaad guursan doontid ayuu tusiyaa waxaan ku guda jirnaa fasirkii riyada sanduuqa gabadha haddii ay ku riyooto iyadoo sanduuq haysato nin haybad leh ayaa guursan doono haddii ay ku riyooto iyadoo kasoo saaraysa sanduuq dahab ama qalin waxaa guursanaya nin taajir ah haddii ay gabadha ku riyooto waa gabadha aan la qabin ama aan guursanin iyadoo wadato sanduuq aada u culus waxay guursanaysaa nin deemo badan lagu leeyahay haddii gabadha ay ku riyooto iyadoo sanduuq kasoo saarayso kabo goordhow ayaa la guursan doonaa haddii gabadha ay ku riyooto iyadoo kasoo saarayso birta loo yaqaano maarta kasoo saaraysa sanduuq gudihiisa si qasaba ayaa loogu guurin doonaa xaaska la qabo haddii ay ku riyooto sanduuq waxay tusinaysaa in ilaahay irsaaqada uu u waasicin doono nolol fiicanna inay ku noolaan doonto haddii xaaska la qabo ay ku riyooto ninkeeda oo siinayo sanduuq waxaa weeyaan sir qarsooneed ayay u sheegi doontaa haddii xaaska ay ku riyooto iyadoo xambaarsan sanduuq culus hami iyo murugo ayaa soo wajihi doonto xaaska la qabo haddii ay ku riyooto sanduuq ka samaysan dahab iyadoo haysato goor dhow ayay qaadi doontaa uur insha allahu tacaala xaaska la qabo haddii ay ku riyooto sanduuq ka samaysan alwaax wuxuu daliil u yahay safar iyo maal inay heli doonto ayna safri doonto xaaska la qabo haddii ay ku riyooto sanduuq ka samaysan birta waxay noqonaysaa riyadaasi ninka qabo inuu yahay nin adag dabeecadiisa ay adag tahay sidoo kale nin haddii uu ku riyoodo sanduuq hadiyad ama akhbaar wanaagsan ayaa usoo socoto haddii ninka uu ku riyoodo sidoo kale sanduuq ay ka buuxdo dahab qofkaasi waxaa soo wajihi doonto culays ku saabsan dhanka nolosha haddii uu ku riyoodo nin sanduuq ka samaysan alwaaxa wuxuu ninkaasi noqonayaa insha allahu tacaala qof xisaab la-aan u bixin doono wax allaale wuxuu haystay ilaahina uu siiyey ama qof sadaqo badan ayuu noqon doonaa intaasi ayaan kusoo afjaraynaa riyadii ku saabsanayd sanduuqa iyo tii ka horreysayba insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo wacan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.